محكمة ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa xukuntay shabakad ku eedaysanayd in ay falal amni gelid ku ah ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Lix xubnood ayaa afar ka mid ah lagu xukumay dil toogasho ah, halka labada kalena lagu riday xabsiyo kala duwan. Farxaan Faisal Salaad, Cabdulaahi Faisal Xuseen, Barkhad Cawil Xirsi iyo Liibaan Aadan Muuse ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi ayaa maxkamaddu ku xukuntay 7 sano, halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamedna ay ku xukuntay 20 sano xabsi ciidan ah, sida warbaahinta ula wadaagay doomiyaha maxkamadda. Maxkamaddu markay dhageysatay difaaca qareenada, maxkamaddu markay aragtay qoraalka warqadda kufishinka eedaysanayaasha looga qoray garsoore hortiisa, maxkamaddu markay akhrisatay, markay aragtay caddeymaha qoraalka iyo maqalka iyo muuqaalka ah, maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhageysatayna doodii labaad, saddexaad iyo afraadba, eeddii, difaacii iyo doodii dhex maraysay xeeraalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, eedaysanayaasha Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi 18 jir ah, Ina Khatre Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Cawil Maxamed 18 jir ah, Ina Samsam Saleemaan Xasan, maxkamaddu mid waxay ku xukuntay 30 sano, midna waxay ku xukuntay 20 sano. Maxkamaddu eedaysanaha koowaad Cabdiqani Farxaan Ina Khatre Maxamed waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxkamaddu eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Cawil Ina Samsam Saleeban waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer nambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii doodka qabta waxaa u furan shacfaan 30 cisho gudahood ah. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.